شروينا بلارنا وسوا بولي ورور كاتي يا سولك عشان مسجد توفيق اسلامي سنتر ايا لغو غبتي مقالة وصلة عاصمة دل كنوي شركنا يا وحا كسو غيب غلي ورود بلشدة قوية هنو علماء الدين يا والدين سوماليا دو دقن مقالة وصلة وحانا لغا هاللي شركنا سيدي وحلوغا قمن لها dhibaatooyin xooggan ee la soo dirsay dadka qurba joogta ee Soomaaliyeed khaasatan kuwa ku dhaqan wadamada galbeedko dagaal sokeeyo ka dhacay dalka Soomaaliya iyo dowlad la'aan raagtay ay dadku noqdeen kuwa qocootay ku noqda qaybaha kala duwan ee dalalka caalamka dadka reer Norway ee Soomaalida ayaa hadaba dagaal xooggan oo cir iyo dhula waxa ay kula jireen in muddo ah ee badbaadada carruurta baana banka oo si xaq darro ah ku gurata carruurta Soomaaliyeed السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أور كان حجر مدة إلا هذه كلها ولا بس أنا ضد. إن شركة ما شركة لواد وان بدونها وقوانين. شركة كواد حول على بشي جون سنة كي أنصار داخلي. إن شركة كدي بحنا لسه حريرتي هذه فاميلا دن لبي تمن قويس وس دايركت أنا لسه حريرتي. ودواتوين شيء هنا. لبيتون كاس فاميلي مركل سوقي عروف توضح جاريسا كو يا فرطن الموت سديت كاميد لبيتون كويس عروف توصى يا لو قاطي وسديت داس فاميلينا عروف توضح جاريسا صدني لبو ان الحمد لله لو كويس يا عروف توضح لسو علي ان لو داس كويسنا هيين عروف لح عروف جاريسا أفر قيسك إن قيسك نفسه حرير كميد أنا ولي بارتان أي أيوبان بانك كوضا أو أفر طاد من حق دارسا سقال إمبو إن سيدان وعاون كرنا إن فاميلا نفسه حريرة إن هدي وقيسك هايست لوير كيسا يعني لشقينا هدي أيسن هايسنين لوير وحجر لوير لشقينا meesha aanu fadhinaa ayaa waxay tahay mas'uuliyadda Ilaahay subxaanahu wa ta'aala ina saaray innaga hadii aan nahay awliyaul umuur aan waalidiin sida aan u gudan lahayn aan filayo in inta aanu noolaqinin amaba amarka iyo tawjiiha aanu naga iman taraf kale ayaa Ilaahay subxaanahu wa ta'aala ina faray sida salaada iyo soonka iyo zakada iyo xajka iyo in walbaba oo qadaayaadka kala duwan ee diinta ka mida ay diintu nafartay baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala si gaara inoo faray in aan mas-uuliyadeena aan ka soo baxno oo ah mid iyadu ku wajahan ee ku beegan ubadkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dadka ku arsuqay xu nabiga salallahu calayhi wasalam xadiidku ku leeyahay alwaladu thamaratu lqalb ilmaha la sheegayo waa miraha qofka laabtiisa mirana run ahaantii iskama soo baxaan haddaan la beerin mana raagi karo nooca beerta ee soo baxda haddaanan waqti la siin iyo tacaahud aan la siin waana daruuri qofka soo muslimiin oo mawduucaas marka uu ka fakaro isagaa yidhi allah subxaanahu wa tacaala almaal walbanuuna ziinatu lxayaati dunya labada xoolaba oo dadku ay raaraadiyaan أولاد يا خلاء الدنبا ووح الدنيا اللي وقرح بالبر كذا لكن تن إلهي سبحانه وتعالى أكتي ساهاتي أيام مكة مهمة هذا الكنجو حان كسو كوبي لها اللي بقضب قرآن كمركة طرف إي طرف أدقرسي حديث النبي صلى الله عليه وسلم لبا الرماض أي كيلي أي أولاد كوبت بادي كرام لبا الرماض هدي لهلو أولاد ويبت بادي سا أما لومتان بيكبت بادي ينكو ama in laga qaatay ka badbaadayaan midda ugu horeysa waa maxay wuxuu ilaahi subxaanahu wa ta'ala u tilmaamay suubanaanta iyo toosnaanta labada waalid inay raad ku yeelan karto ilmaha iyo badbaadadooda hadduu waalidku toosan yahay oo ay odaygu uu toosan yahay oo islaantu ay toosan tahay owlaaduna inay badbaadayaan wiilku ooyay ad booya horti masan ku yiri habar yar maxaa kugu dhacay markaasuu wuxuu igu yiri hooyaday baa la ii sheegaya wiilkaas wuxuu la qaracsan yahay hooyadii baa waxa la igu yiri hooyadii baa lagu sheegay oo telefoon baa loo dirayaa hooyadii baa la igu yiri markaan ku yiri maxaad samaysay markaas yiri gabar baan dilay marka waxa weeyaan muhiimadda hadalkaas ku jira
innagu dhaqankaasayn u leenahay oo duun waalidkiin ka boqo laakiin markii la arko waxa la isweydiinayaa calaamada su'aal waay u curugan markii lagu yiri hooyada baa lagu sheegayaa muxuu u ooyay waxa ku jirta arin ah ilmahan in guriga lagu dilo inuu guriga ka baqayo marka insha Allah ilaahay subhanahu wa ta'ala awlaadeena dhamaanteen iyo innagaba ilaahay hayna xafido hana la feejignaado hana la dadaalo caruurtana xuquuqda ay leeyihiin hala siiyo kulankan oo ahaa kii labaad ee looga dooday sidii wax looga qaban lahaa dhibaatada soo wajahday waalidiinta Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Norway ayaa dhiirigelin u noqonaya waalidiin dhibaatadu ay keligood cidlo ku haysataa walow markana la kaashanaya jaaliyadda iyo qaybaha kala duwan ee ururada bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkan Xasan Rasta SNTV magaalada Oslo